waa mid ka mid ah farsamada gacanta, waana xirfad ay dad badani ku wada shaqaystaan isla markaana nolol maalmeedkooda ay ka soo dhacsadaan. Muqalbahiyaasha BLTV ayaa u kuurgalay habka ay bulshada ugu shaqeeyaan dawaarlayaasha ama harqaanlayaasha ku yaala gudaha magaalada Cadaado. Tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan waa fursad ay wada sugaan, isla markaana shaqadoodu ay ka duwan tahay sidii ay ahayd markii hore. Waxaa gabi ahaan mashquul ah xarumaha lagu tolo dharka noocyadiisa kala duwan, waxaana sababay diyaargarowga ciidda oo maalmo kooban haatan inaga xigaana. Waqti u cayiban ma laha tolidda dharka, waana kuwa si isku mid ah habeen iyo maalin u shaqeeya dawaarlayaasha tolo dharka ee ka howlgala gudaha magaalada Cadaado. Waa kuwana qaar ka mid ah harqaanlayaasha oo ka warbixinaya caqabadaha ay kala kulmaan waqtiyada ay ku guda jiraan shaqadooda iyo siday ugu shaqeeyaan macaamiishooda waqtiyadan oo kaleeto marka lasoo gaaro. Masha Allah, si fiican u shaqeynaysaa, bulshada qaybeeda kala duwan u shaqeynaa, wax walba bulshada u baahan tahay qabanaa. Meherad weyn waaye, habeen iyo maalinba waa shaqeynaa, bulshada u taaganahay magaalada. Masha Allah, waa taas waa 10 dambe iyo 10 dhexe iyo 10 hore way kala duwan yahay. 10 dambe qof walba wuxuu rabaa wixii siin loo degdegsiiyo oo 5 bish, 25 bisha ama 27 bisha oo gurigiisa geysto. Hawshiis wixiisi u dhammaystiran, marka hamiin iyo maalin waxaan ka seexannaa adiga waqti yar, waqtigaas yarna indhaha qabsanno bis aan ka shaqeyn ka jiifannaa. Inta kale bulshada aan shaqeynaa, waxaan ka shaqeynaa waxa waa tulin. Xilligaana waa xilligii tulinka dadka loo shaqeynayo ka faa'iideysan jirnay, calashaan waxay ku aadan tahay waa Eidulad. Marka waxaan jecelnahay inaan ummadda u shaqeyno, walaa wax weyn ay nooga duwan tahay. Dadku waxay ku xisaabtamaan waa 10 dambe oo bisha horta u dambeydo, mana la isku xisaabi karo. Sanadkiiba waa halka maraa ku leenaa bisha. Waqtiyaar wax badan ugu duwan tahay dadkii dharka idii tolanayaan, sida dharka ragga, dharka dumarka, kuwa ciyaalka, saararka la yareehaayo, howlo badan inagu duwan tahay. Habeenku dhan waa shaqeynaa, maanta dhan waa shaqeynaa, wax badan ka duwan tahay xilliyada kale. Wax badan dheertahay, awl waxaa la shaqeyn jiray, subaxii oo kale waxaa la soo geli jiray, habeenkiina waa la iska ruuxi jiray fiidii hore. Laakiin hadda subaxaa soo gelayda, habeenka suxuurtaa ka tegayda, subaxna hal saac waa inaad timaadeen. Intaas ugu duwantay waa ka waqti badan ay dhan jiif lama arko. Waxaan halkan u joognaa inaan dadka u diyaarino dharka ay ku ciidi lahaayeen, maadaama ay wadooyinka xiran yihiin, baalkii diyaaradihiina la xiray oo maanta diyaaradaha aysan keeni karin waxay loo baahan yahay. Waxaan dabcanay inaan dadka aan u diyaarino barnaamijka harqaanka aan ka caawin dhinaca harqaanka. Wallaahi dhar nooc walba u diyaarinay, dumar hadday yihiin, hadday rag yihiin, intaba kuwa cusub oo la abuurayo hadday yihiin, kuwa la yareynayo hadday yihiin, inta waan u habeynaa. Magacaygu waa Cabdiqani, degan degmada Cadaado. Shaqadaydu waa dharka ayaan diyaarinaa. Si fiican, si fiican. Aad baa dadku alaabti oo ogol yihiin 10 u dambeysa markii la gaaro. Aad bay lagu shaqeyn danaynayaa. Liban Cabdi Ciise, Fantastic, warbaahinta Shabeelle, magaalada Cadaado.